maya ma qarxeen waa bacda sare halkaan joognaa waa gurigii dowladda maatooyadii burco soo ma jeedaan hello somaliland halkan waa madaxtooyadii burco naseena way soo istaagday madaxtooyadeen salaane calankii somaliland shacabku aad bu meesha shacabka maa shacabku meel xaafadan shacabku aad buu qurux badan yahay waa madaxtooyadii marka ummadda reer somaliland wayna aragtaa say u qurux badan tahay dhammaan ummadda waan salaamaynaa waa madaxtooyadii halkan wax weeye golaha baarlamaankaa fadhiistaa madaxtooyada oo maxamed ibraahim madaxtooye lahayne ode madaxda marka maxay qashi kugu guri weyday demyaal oolin laakiin faraawuleyna beertan bay banaanka magaalada gudaheeda inay qashi ka guraan bay ahayd madaxtooyadu barasaabkuna uu maqan yahay la yidhi barasaabku laftigiisuna mafiiqda qaatay ahayd uu qashi ka guro abbababa wallahi aad bay qurux badan tahay halkan waa madaxtooyadii somaliland yaa halkan waa masaajid baa soo ofis kale iska racanteena laakiin dhirta maxay iska biyeen waaye halkaina faraawulo dhigaan bay ahayd faraawulo fara badan hargeysa ka faraawulo badan meeshan wallahi laakiin horta burco iyo hargeysa burco biyo badan bay leedahay biyo hodan ka taha yaa madaxtooyadiina waa intaa yar miya alata australia maad aragtaan say u weyn tahay yaa halkana waa dhir naya basaskan ka baqanaya yaa yaa na wallahi basaskan ka baqanaya hayino anyway somaliland way qurux badan tahay meesha shacabku laakiin gudaha qurmay nayahe halkee nayaa masaska okay waxa weye dawana meeshan ma laha hadii masku qarino okay halkan ka warama meesha quruxda badan wow kaa seenaba adugula dee wejigaaga wada indhashareeran tahay maas iib geynayn seynab kamaan tahay indhashareeranayn dhallinyarada waa ku aragtay calaftoon baa tahay yaa seenaba yaa kamaan inatana seenab baa la yidhahda waa saaxiibaday waa furan burco halkan waa halkii dowladda madaxweynaha somaliland waxaan u sheegaynaa meesha dowladda way qurux badan tahay laakiin raggan caloosha waaweyne ofisyada kuu fadhiyaa inay qashinka guraan weeyaan waad kaga shaqaysiisid madaxweyne halkanaan kuusoo duubnay maanta laakiin galabta waxaanu kuusoo duubaynaa meeshii qaxootiga badan la geeyey soma halka marka maxaa seenabe farfadhigaanu kuusoo duubaynaa madaxweyne burco meel walba waan kuusoo duubayna hargeysuna ay dowladnimadu jirin madaxweyne dawaka na way arkaan meeshan waa qurux badan tahay waa burco intaa yar baa ugu qurux badan burco muhiimadu waxa weeyaan in dabagal lagu sameeyo raggan caloosha waaweyne shaqaalaha barasaabku inuu magaalada ka maqnaadana maaha madaxweyne 3 days buu maqnaanaya uu soo tumanaya miya samaha wdono meesha aaday aanu sheegayna qarxinayna madaxweyne arintaa waad ogaataa muuse biixi cabdi waanu arintaa u sheegaynaa madaxweynaha iyaga waad ka waraysa xafiisadoona way xidhan yihin iminka cidimay iman 9 mise naga xigaa edimay inta ka horeysa dowladda xidhay bay tiri gabadhu edimay imisa ree xigaba 4 marka burcaan ku dabaaldegaynaa edimay madaxweyne muhiimadu kiisa sare iyo ka hoose iyo ka dhexe inaad muhiimadu weeyaan madaxweyne dabagal samaha ha iyo lacagta iyo bajetka iyo waxay haysteenba magaalada wada qashin madaxweyne waxaa ka buuxa recycle bay u baahantay magaaladu recycle wallahi bacteria ka buuxda magaalada madaxweyne magaalada waa inaad timada bari dad baa kaa jira ogow madaxweyne agoomahana hoos loo eegay danyarta samaa dabaqada hoose madaxweyne barina dad baa kaa jira oo dal baa kaa jira maaha galbeed un dadkaa ma jiro marka madaxweyne waad bari timaadaa
waadu fiirsataa wad habeen badhag habeen salaad hore guureysa wad wiigag joogta bariga wad eegtaa si shaqooyinku kala socdaan madaxweyne assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel fool xumaan weyn soo sawiray matar waa meel quruxda badan qocotigii waan aadayaa mar dhow marka madaxweynaan soo sawirayaa meelihii ina xaashi iyo samsafeeryo xun iyo faruuro ay lacagta cuneen ma fahantay ayaan madaxweyne ku soo sawirayaa lacagtii dadka qaxootiga loogu talagalay ee kaadhu ka dhammaaday soomaa fidradana u soo dira saan ugu qaybiyo wasalaamu calaykum ilaa rabadaan waan joogayaa dad fidrada soo dirsataan oo dadku soo diraan debedaha saan dadka ugu qaybino masaakiinta ah wasalaamu calaykum bay bay manala galaysaa kaale madaxweynaha salaan koofidana xidho ah haynala galayso waddanku nabadgelayaa taalla askartayadii baa nala gelaysaa kamaradda waryaay ma gelaysaa madaxweynaha salaan muuse biixi cabdi ciidanka milatariga somalilan oo ilaalinaya madaxtooyada somalilan galinaadeer wasalaam cal koofida xidho nabadgelyada ayaan ku marnay halkaas maasha allah soo galinaadeer ilaahay baa mahadle qor ka raysale xunyay xun ku dhalay xunyay xun ku dhalay waanu ka raysanay maasha allah waka ciidamadii somalilan waka xunyay xun ku dhalay waanu ka raysanay somalilan ha noolaato somalilan oo mida ha israacdo nadaafadana waynu hagaajisanaynaa anaana u bilaabayaa wiiga dambe hargabka haduuga bilaa iga baxo dabarkao dhan dareerinaya mafiiqaha qaadanaynaa wasalaamu calaykum dalku waa dalkaagii wayna kaa innagaa u maqan wasalaamu calaykum bay bay waad mahadsantiin naya wiiga dambe hargabku markuu iga baxo kulligeen mafiiqaynu qaadaynaa waynu guraynaa waynu guraynaa qashinka xaafada o dhan baynu soo kicinaynaa xaafada oo dhan waan isagoo weyna nabadgelyo ilaahay baa naga saaray koonfur ilaahay baa naga afweyne ilaahay baa naga saaray sm ha noolaato ciidamada qaranku ha noolaadaan militarigu ha noolaato somalilan ha noolaadaan madaxweynaha iyagu ha noolaado wasalaamu calaykum bay bay madaxdayada madaxweyne dabagal samee waa ku kaa anaguna qashinkaanu guraynaa wiiga dambe madaxweyne nayaa saydabay isku soo uruuri dallada naagaheedii oo dhan dalladaa leyna qashinka noola gure wasalaamu calaykum bay bay.